iyadoo maalmihii u dambeeyay shir ballaaran uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheera uqaasha salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beelo walaala ah kuwaas oo deegaanka Cali Saahid ay colaadi ku dhaxmartay waxana shirkaasi oo weli sii socda maanta lagu kala qaatay aaska shan marxuum oo ku nafwaayay colaadda deegaanka Cali Saahid oo ka tirsan gobolka Togdheera waxana goobjoog ahaa shirkan lagu kala qaadanayay aaska shanta marxuum wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Siciid Sulub wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Saad Cali Shire barasaafka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo maayirka degmada Burco Cabdirsaaq Ibraahim Cabdi Salaadiin Cuqaal iyo waxkarad kale barasaafka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ka hadlay shirkan maanta dib u furmay isagoona u mahadceliyay cid kasta oo qayb ka ahayd nabadaynta beelaha walaala ah ee colaadu ka dhex taagnayd maalmihii u dambeeyay isagoona sheegay in maanta la kala qaatay aaska shan marxuum maanta ay taariikhdu tahay 8/6/2023 in shirkii nabadaynta Burco ka socday shaqaaqadii ka dhacday gobolka Togdheer hawdkiisa si wanaagsan maanta uu dib ugu furmay maantana lagu kala qaatay shan marxuum aaskoodii iyo kafantoodii waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay nabadgelyada maanta runtii hirgashay ee aaskiina maanta lagu kala qaatay dhaawiciina lagu ballamay marka ay bogsadaan in la xaqo haddii lahaydma markaana la xaqo insha allahu tacaala waxaan u mahadcelinayaa guddiga shirgudoonka ergada labada daraf xukuumadda golaha wasiirada ay ugu horeeyaan xildhibaanada baarlamaanka kuwa guurtida iyo cid iyo kuwa deegaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee guddiga nabadgelyada ee kow ka yihiin maanta ilaahay fadligii suurto gashay in wejigii koowaad oo aas kala qaadashadii ah iyo kafan kala qaadashadii ah uu soo gabagaboobay wixii ka dambeeyana haddii ilaahay maalka looga sii gudbi doono sidoo kale waxaa shirka ergada laga saaray 42/22/2023 ergada inay soo fududeeyaan oo ay soo gabagabeeyaan wixii kale hadhay shirka gabagabadiisa iyo nabadgelyada xidhitaankeeda ayaan leh Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco. واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح ما عزكوش بصدي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا